لكن سو حنكون فرح سنة هاي مركي أن هفسو تجي إن وجهي دوا دو فينا مسك حد هذا نعيا دو فينا سوفي عم بيوه هاد ليسي وحين أجو ورنتي مرة هل كان كتك تي جبر صاحب هذا هاي رعدي حافظ كيول اللي يراه دو قبل نمد يدو تكريسا يدو سلاد دو كشرتين لقبتتي وحي كدم بينا مال بيها مال هان بيوه بلاستيكا إن أي شن عيشة كوكو في السنة دون وح انتا أما سددا أنا يارك مركي دمبنا أو أي داشينا أي عبادي أو مركا درسكو أي بلسكو شيغن ماشاسي هان تاسي إن قف بن آدن وكسر دواقي سيدا سيكو بدباد إسلام مركا أنا نمانكي هايستيوي كالعررين سببتو هوا لغود بچري نمان در عدو فربادن با حفد لغود دادي oo ku daba jiray gabadha kale maqarna sidaas oo kale loogu daba tiray tan iyo shalayto askar badan ba xafadaasi lagu daadiyo raad raaci gabad lagu afduubay laguna dhaawacay markii dambena ay ku dhimatay wa magaalada Mombasa Mombasana iminka waxaa loo haya oo dambigaasi loo raacay gabad Soomaaliyeed oo maxkamada la keenay marka shaki kuma jiro in ay ku jiraan dad nagu dhex jira مشكلة ده هن ملك كله تنا ويكرد شين. مركا إنا ندب السجون نقنو أو أن إسا سؤالنو أو أن إسأجانا واحد نقول دحشرة أنا جونا وينو في عنده. لكن باريتان كوه سعدا هؤلاء علوس باك سعدا وأنا صوب حد عن تدوان. لبقى فوق كتر سنادات كي جبدي هري أفتوبي أي جعانت لجو هيا ورئيس جودي وليه سعدا بليس كنا ورر بدن بيورورينا يان حاجة تلفون ندا حاجة إسكار سينتا لكن سهداد اكتو قبدا هم وقبدا هوري لو اكتي او لدبا قلي او لأوغي هاي ريرها اي كردشين انت بدنا وحاما ايقو مقالا وحاجر قبدا لأفدو بي ومركي محايا هدو ويتي فريد محايا مركي مدح فراشة لقب بحيي لسي داي او ان لسيجين وركو دانا انا نسوق وسوقلين مركا وحانا نكاعدسان لها انا ندكود دك دقين إن نمن توجا العكس إنسان، ويا العك هذا نقول برتان عكته ده نوين نقول صوبه ده نيسا. أنا نقول حنكسونا هاي ورك يسوع جاري مقعية ده نمك هاي نوا لبعض قبضات بنا جم قل. لبعض قبضاتنا تدبات مدة لقى تشوجو أي لقى عفتو به حافظن. لكن سو حنكسونا هاي قبضة حافظك كلا لقى عفتو به ولا سو داي إيو قبل ما كان أن لوجين إلى أفدوبي. مركا حساب دبوه إمي كانوا كسوناي. ما شرتو. لكن سن لان أي إمي كلاجأ أبوري. ماشان بي سي آيجا. بليس كوحبارة. لان تاسنا وحكم مشغول سنت هاي. سيدي أي أباري لهيد. ونا وكرجلي لهيد. أو أي أوصل جاري لهيد مشكلة ده ماشى كتمي ديا كدم بيا وحول وحيلا ده وحكدم بيا حفظة هندي جو كله مرجان بسورد حجلاي نوع عصو كله تني من هندي أي كتيران حفظة هن كارن يلانعتا جان سيدا سو كلا كشقيا حفظة باب أي أو توجدوا أي قبستي باب تشرت نيروبي أو كيولة هي اللي يرادو أو ماشى قبلها لغو قبستي أو كله مركا رنتي مركا دكتو حساب تا توجد يبرع نمدا نيروبي أو أد دعان دعان ودكتو إسلي باهو سهلا إسلي كرايم ريت كده وي أد بيوه سيسا مركا أد بربر دكتو حافظة أد نوجا درم باشيرا أو أنو أن وعبس قبابة شعب ككونال تذكر كاركي وحكورنا أن إسلي ما هو statistically ما هو سيسا شعب كتشوجانن بليس كأوتجينونن أوسو شيءنا يدور، لكن سكستودو وقتو رنتي دتك سومالي دا غريوه ده إنت بدن كان عصت دا CCTV باكوتالا. توجد إذا عدا بوالا دوبا. مركا ده وقتو ومال ما هندم به لبدي عشبة سد أحد عشبة مر بدار كيسا مال لوير ري أو العقل قاتي أفتو بيدا كسوكو. مركا وإسكتش تالا لكن سما بدنا أنا وحلي هاي. ودن كا مشكلة كتشرتا مشكلة دقالة كتشرتا هذا دكتور دور جسيا دعكرتو إذا عدا هنا دجستو
meelan wax laga afduubin, meelan wax lagu dilin, meelan la boobin maalinti oo dalkana ma jirto maanta. Waa hagaag. Runtii waxaan doonayaa inaan idin kala hadlo mushkiladooyinkan iminka soo kordhay xagga nabadgelyada oo dadka intiisa badan walaac iyo walbahaari iyo cabsi ku dhalisay. Waan ogsoonahay in ay dad na soo dhexgaleen tuuga ah oo gabdho dhowr ah ay ka afdubteen xaafadda, dil iyo dhibaato kalena ay ka dhalatay. Nabadgelyada guud ahaan ee xaafaddana in tuugadu ay soo kordhayso. Inkastoon ogsoonahay mushkiladan inaanay khaas u ahayn xaafaddeena Kamkunji, haddana way habboon tahay inaan idinkaga warramo tallaabooyinka aan qaadnay. Tan iyo toddobaadkiina dhaafay waxaan xiriir la yeeshay maamulka xarunta nabadgelyada dalka oo wasiirka qaabilsan nabadgelyada aan uga warramay dhibaatada ka jirta xaafadda, taliyaha ciidamada biliiska, agaasimaha guud ee wasaaradda nabadgelyada, iyo laamaha kaleeta ee dowladdu uu ka mid yahay maamulaha Nairobi Metropolitan Services, Janobadi, gudoomiyaha deegaanka degmada gobolka Nairobi. Intoodoo dhanna waxaan uga warramay dhibaatada ka jirta iyo walaaca xaafadda ka jirta iyo sida loogu baahan yahay in fiiro gaar ah loogu yeesho sidii loo soo celin lahaa xasiloonaanta iyo raaligelinta shicibka. Shicibka in laga dhaadhiciyo in nabadi ay jirto wax dhiba aanay jirin. Tallaabooyinkii ugu horreeyay qaadaan waxay ahayd inay aad xoog u saaraan gabdhaha, sidii loo raadin lahaa gabdhaha maqan. Nasiib wanaag waxaan helnay Hafsa, laba gabdhood oo kaleeto maqanna waa lagu howl jiraa, hawshaasi way socotaa. Waxaan ka codsaday askar dheeraada in xaafadda la keeno oo ay xagga nabadgelyada culays ka saaraan. Waxaa kaleeto ka codsaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka biliiska Kamkunji, sababtoo ah waxay u egtahay in askartaasi ay hawshoodii ka seexdeen. Waxyaalahaas oo dhanna iminka waa lagu tala jiraayo, fulitaankeedii baan ku jirnaa. Marka waxaan ka codsanayaa shicibku in aanay dheg u dhigin wararka aan salka lahayn ee social media-ga wareegaya. Dad badan oo dibadaha jooga ayaa wareejinaya warar aan sal iyo baar lahayn, iyagoo sheegaya in xaaladda nabadgelyadu ay faraha ka baxday, dadka Soomaalidana nabadgelyadooda ay ciriiri ku jirto, si xawayanimana loo dilayo. Runtii dadkaasi waa in ay ka fikiraan dhaawaca ay u geysanayaan xasiloonaanta dadka iyo shicibka. Waxaa dadkaasi miyayna ogeyn dhibka dibadaha ka jira? Anigu dibadahaasaan ku soo noolaa. Magaalo madaxda dalka Maraykanka ee Washington DC waxaa la yiraahdaa waa mother capitalka, waa dadka magaalada ugu dil badan adduunka. New York oo aniga deganaa, xaafada aanan cagta la gelin karayn oo Bronx iyo ay ka mid tahay baa jira. Minneapolis, dhalinyara lagu dilaa. Toronto, Calgary, Edmonton, dhalinyarada xanuun badan baa iga haya oo aan markaan Ingiriiska tago, sababtoo ah dhalinyaro boqolaanan ah oo Soomaaliyeed ayaa ku jira xabasyada Ingiriiska. Koonfur Afrika, dadka Soomaalidu maalin aan lagu dilin ma jirto magaalada Johannesburg, Cape Town ama Port Elizabeth. Soomaaliyana haddii xanuunka iyo dhibka naga haya waad ogsoon tihiin, meelo badan baan xasilooneen oo nolosha bini'aadanka qiimaba ma leh. Marka aad markaa miisaanto, dhibaatooyin badan way iska jiraan dalkan Kenya. Muddadii ugu dhoweytana aad bay tuugada noo soo dhexgashay, waxna waan ka qabanaynaa. Maamulka nabadgelyadana waan dhalilnay, waan cambaaraynay, tallaabooyin adag baa laga qaadayaa. Laakiin wax la isbarbar dhigi karo ma aha. Dhibaatada Nairobi ka jirta way iska yar tahay. Dadka Soomaalidu si nabad bay u nool yihiin. 3 milyan iyo bar oo Soomaali baa dalkan si nabada ugu nool. Marka waan ogahay in walaac iyo dhibaato ay ka timid, mana seexanayno ilaa iyo inta aan dib ugu soo celinayno nabadgelyo buuxda xaafaddeena. Islii waa magaalo weyn, tuulo yar ma aha. 500 kun baa ku nool. Waa magaalo weyn oo ganacsi badan, 200 kun oo qof baa timaada maalin kasta oo ka ganacsata.
marka way xasiloon tahay dibkeeda ma badna dhisma badan baan ku sameynay dadku waxay oranayaan qashin baa halkaa ka buuxa jid baa halkaasi ka halaawsan waa magaalo maalin mar laguma dhisi karo haddaad eegto meeshaan ka nimid janawarungi dhiiqu ahaa first avenue dhiiqu ahaa second avenue dhiiqu ahaa third avenue dhiiqu ahaa maxay ahayd muratina jid baa baasan buu ahaa jidadkaasoo dhan waa la dhisay magaalo werwereysoo fiican weeyaan qashinka waxaa qaabilsan dowladda hoose countiga saddex nin baa noogu jirta oo soomaaliyeed islii north airbase iyo california oo didinka doorateen dadkaasi waa inaan su-aalnaan idhaahda hawshu waa inaad xoojisaan laakiin ma jirto maalin aanan tegin xarunta countiga oo aanan kaga hadlin jid halaawsan amase qashinqaadka marka howlahaasoo dhan waan ku jirnaa laakiinse idinkuna isxilqaama waxaan idinka codsanayaa in aad heegan noqotaan caruurteenna iyo gabdhaheenna waa inaan ilaalinaa waa inaan ogaanaa meesha ay tegayaan waa inaan ogaanaa saaxiibada ay leeyihiin dowladda keliya uun ma ilaalin karto nabadgelyada nabadgelyada annagoo dhan bay nagu xiran tahay xagga qashinkana bal isku noqdo oo daarahan dhaadheer ee quruxdu badan ee dhisateen meelaha horteeda ah maad ka samaysaan waxaad arkaysaa nin daar toban dabaq oo werwereysa dhistay oo intaasoo milyan oo shilin gashaday laakiin pavementkii u daayay inay dhiiqa noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran in adiguba inaad shicibka iyo ganacsigaada aad ilaashato ood meeshaasi dhisato qashinkana intiisa badan ganacsiga xaafaddu ka soo baxaa iska qaado meel iska dhiga hala idinka qaado meel kale hala geeya laakiin jidkan aad ku tuuraysaan iyo guryo hortooda waa dhaqan xumo marka waxaan idinkaga digi lahaa dowladdana annagu waan ka shaqaynaynaa dowladda hoose inay qashinka ka qaado xaafadda laakiin idinkana isxilqaamo oo wixii waajibaada idin saaran ka soo baxa